بسم الله الرحمن الرحيم. مدن عبد الرشيد حسن متان ومانت نغو سو بوقدين مغادا برلين و خنو نغو ورمي دونا مانت شركه كان اي ميشن كقيب غلام في هي نو فاه بسم الله الرحمن الرحيم. شركه مانت انو كسو قيب غلام و خا شر اي قبان قابيين هيئه تمرة او ليرا افريكان ريك او loogu talagalay in lagu kulmiyo shirkadaha ganacsiga ee Soomaaliland iyo kuwa Jarmalka. Marka waxa magaca shirku wuxuu ahaa Soomaaliland German Business Day ama maanta ganacsiga ee Jarmalka iyo Soomaaliland. Shirku wuxuu dhowr jeer dib ugu dhacay diyaargarow xumo ka dhacay xagga Soomaaliland oo laba jeer hore uu dib u dhacay. taasi waxay sababtay in shirkadihii la filayay inay yimaadaan ay intoodii badnaa maqnaayeen oo shirkado badan aanay ka soo qayb gelin, iyagoo sabab looga dhigay inay ku talageli kari waayeen imaatinka iyo dhicitaanka shirka. Marka shirka qabqaabeysa waxaa ahaa hay-adda iyo wasaaradda ganacsiga Soomaaliland, qayb ahaana wasaaradda arrimaha dibadda. Marka xukuumadda waxay soo dirtay wafdi labada wasiir baa hogaaminayay, wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka ganacsiga. waxaa kaloo la socday guddoomiyaha hay-adda ganacsiga Chamber of Commerce-ka iyo sharaa'ic fara badan oo Soomaaliland ka yimi, inkastoo lahaayeen qaar badanina fiisayaashii bay dhibaato ku gaadhay. guud ahaan shirku wuxuu dhacay si wanaagsan. ujeedadu waxay ahayd in la kulmiyo balse loo eego fursado ganacsi oo isku xiri kara Soomaaliland iyo Germany. shirkadaha qiimaha qaarkoodna si fiican bay u sameeyeen presentation ama warbixino wanaagsan iyo meesha ay wax la marinayaan. si gaar ah waxaan xusi karaa Telesom iyo Dahab Shiil iyo shirkada dhismo iyo sharaay kale oo iyaguna runtii energy-ga ka hadlayay. marka hadii waxni waa bilow domestikiisu dee waxay noqon doonaan wixii la kala qaato contacts ama xidhiidh iyo in cid walba ciddi ay isku xilmi karayaan ama wax wada qabsan karayaan ay markaa dambe soo wada xiriiraan. waana shir bilowa kani markii koowaad buu noqonayaa kodee kuwa kale ka dambeyn doona haddii la yidhaa. wasiirka arrimaha dibadda wuxuu xusay in ka dambe insha allahu lagu qabto Soomaaliland. hadday saas suurto gashana waxay noqon doontaa arrin aada ugu wanaagsan, waayo sharaa'ic fara badan oo dalka gudihiisa iyo maanta aan helin fursad ay ku yimaadaan ayaa heli doona. marka way fiican yihiin shirkadaha barnaamijyada caynkan oo kale in la xoojiyo, mana aha inay dib u dhacaan iyo in la dheersado, mid waa inay waqtigooda ku dhacaan. haddii ay dee waqtiga iyaga noqoto insha allahu tacala inaanu talada qabanona arrimaha ganacsiga iyo waxay noqon doonaan kuwa anagu aada u xoojina haddii la yidhaaha si aan u furfurro ganacsiga Soomaaliland. ganacsataduna way helaan haddii la yidhaahdo fursado ganacsi oo ay kula samayn karaan xidhiidh ganacsiga caalamka. kaa dhex galo ma isleedahay maadaama aad xisbi ahaan aad waa ka socotay dhanka wadani qaybta mucaaradka xisbiga Soomaaliland, dhanka kale xisbiga saddexaad ucid yaa ka socda malaynaysaa markaa maanta? mar dambe waxaa soo galay Faysal oo admooday inuu safar degdega ku yimi, waxoogaa uu joogay isaguna markii dambe uu baxay. waan gartay hay-adda jamaka ee ma aragtay maanta waxaan ku arkaynay meesha sawirkii lasoo bandhigay inay already qaybo balagubadle magaalooyin ku saabsan iyo magaalooyin kale oo Soomaaliland bariga dhinaca bariga xiga inay already soo baadheen oy soo qiimeeyeen wixii ku baxaya hay-ado badan ay hore u tageen oy hay-adani ka mid ahay. qaybaha energy-ga ee Soomaaliland laga hirgeliyey meelaha qaar la sheegayna ayagu gacan ku lahaayeen ma dalka oo dhan baa mise waa meelo gooni ah? waxna waa mashruuc, waxna waa ganacsi. taa adalkiisa ee beligoode inanku sharaxayay waxa weeye mid ganacsi oo shirkad ay sameeyeen dhalinyaro Soomaalilandra oo Jarmala iyo nin le kambeni Jarmala ayaa u yimid Soomaaliland si ay u eegaan bal fursado ganacsi. dee markaa waxay tijaabooyin u qaateen soo sharaxayay beligoode oo ay soo qiimeeyeen tirada dadka ku nool, leerka ay helaan iyo leerka ay u baahan yihiin si ay ugu noqoto meel ay dadka uga dhigaan tusaale inay wax ka hirgeliyaan, deetana ay ku raadiyaan cid ganacsi oo gudaha ah oo wax kula geli karta.
ما هي المشروع يعني سيدة اللي وقف لنا سؤال شو دمستك ودينا واحد وي هيد واحد شكتي إن أي وضمة بدن أو بوتسوانا يو وضمة قلبات كي كونفرت أفريقيا أي أوريلي ك كهرجليين مشروع عنا وهرجلي كتشر من هيد ها هيد درسنا ماشي اسمعنا كشقينيسي ما لقي يا با سو نيكي هكا اللي مش مسؤول كا هيدنا وشيري ان اي اوريلي قبل لا دونان سومالان اي سومالي كلان جارسين دونان سي شيري ما لقي يا با مركا ان مركا هوري ارينتن سومالان كو كوبنيد مس اوريلي مع الو ارين سي دافي دونتو سومالي شنا لو ودو ما يجو عالم كودو بيروان غاسي اي جارسيان ان شيغا وصولك اه marka kuba kooban Soomaaliland meel kasto ay ka helayaan oo ay gaarsiinayaan waxay siiyaan waxay ahayd dalal badan oo Afrikada oo galbeed iyo Afrikada dhexe iyo Afrikada bariga ah xataa qaar baa Djibouti wax gaarsiiyay marka way rabaan haddii ay arkaan fursado ganacsi oo uga hirgeli kara Soomaaliland waxaan rabaan inay isku muujiyaan barbar hore meesha ay yihiin balgobada aan geynayna oo wax ka sameynayna waxay raadinayaan waxa weeyaan cid ganacsi oo gudaha ah oo wax la gasha oo wax la yarata si ay ugu hirgelin karaan iyaguna tignoolajiga u geeyaan dadka gudaha ay ganacsiga u yeelan karaan su'aal xagga siyaasadda ku saabsan idinka dhexdiina xisbi ahaan ayaa ku diinaya xisbigii aad ka soo tagtay oo cid halku xaalkiisu marayo waan ognahay Faisal Cali Waraabe wuxuu ka digi jiray oo oran jiray Soomaaliland inaan mideeyo isku keeno ayaan doonayaa oo dadkana walaal ka dhigno oo aniguna maadaama xisbiyada ugu daaweyn aan joogo laakiin imika waxa la arkaa isagoo mikrofoonka haysta oo ka hadlaya waxyaabo yacni qabiil iyo wax noocaas ku saabsan arrintaas ka xisbi ahaan iyo ka xasan matan ahaan maadaama aad meeshaas joogi jirtay sidoo aragtaa waxaan arkaa Faisal Cali Waraabe inuu yahay carqalad Soomaaliland dhex taala waa xisbiga ugu daaweyn waa runtii hore wuxuu sheegay baqtiga xalaal ah in aan aniga jabaalo nimay oo aan anagu xisbiga soo saarnay xisbi wuxuu ku soo baxay magacayagii iyo hantigayagii iyo taageeradii shacabka ay nuu siiyeen laakiin uu baal maray ballantii iyo ahdigii uu galay iyo ku talagalkiiba inuu xisbigana u heliyo isaguna magac ahaan maadaama uu laba jeer hore dhacay isku heliyo xisbigu xisbi talada qabta noqda ayaanu ku dadaalaynay laakiin xisbigii baanu ka badbaadin kari weynay isaga waa nin xisbiga u haysta fijaan lagu qarafaysto ama lagu maxabsado laakiin aan ka goonayn hoggaamin iyo inuu dal wax ku taro Faisal afu khayrada Soomaaliland oo waxtarayay waa waxyeelo la Soomaaliland taala waxa uu ka sameeyayna waa waxaad arkaysaan inuu ilaa shalay ka sheekeynayay khaayanimada uu sameeyay ee uu ku sameeyay Jamal Cali Xuseen adeer maasintay xasan bitaan